It is a great honor and privilege for me to be here with you. I would like to express my sincere gratitude. Sharaf, iyo mudnaan weyn bay ii tahay inaan halkan idinla joogo. Waxaan jeclaan lahaa inaan si kal iyo laaba ugu mahad celiyo mudane Giffin Williamson iyo xildhibaanada kale ee sida wanaagsan uga qayb qaatay qadiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan maanta kuu soo gudbinayaa dhambaal, hambalyo, niyadsami iyo bogaadin ah oo ka imanaya dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan golaha wakiilada oo ay ugu muhiimsan yihiin shacabka ay matalaan. Aniga oo ku hadlaya magacayga, waxaan jecelahay inaan si kal iyo laaba ugu mahad celiyo Giffin Williamson oo sugay doodii aqoonsi raadinta Soomaaliland ee golaha baarlamaanka UK ka dhacday. Waxay ahayd dood muhiim ah oo hoosta ka xariiqaysa xaqa ay dalkeennu u leeyihiin aya ka tashiga, korna u qaadaysa rajada iyo rabitaanka dad badan oo dalkayga ku nool. Waxaan kaaga mahad celinayaa mar labaad mudane taageerada joogtada ah iyo saaxiibtinimada aad Soomaaliland u muujiso. Before I go down to where Somaliland stands today as a nation, inta aanan u daadegin halka ay maanta Soomaaliland qaran ahaan taagan tahay, waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago xog kooban oo ka hadlaysa taariikhda Soomaaliland ee dalkayga. Sannadii 1919-kii, dadka reer Soomaaliland waxaa maskaxdooda ku jirtay hal ujeeddo oo keliya. Waxay si wada jir ah ugu heshiiyeen inay dib ula soo noqdaan qarannimadoodii mar luntay. Bilowgii dib u yegleelidda qarannimada Soomaaliland, tallaabadii ugu horreysay ee macquul ah waxay ahayd in la bilaabo is-cafinta iyo dib u heshiisiinta beelaha wada dega Soomaaliland. Waxaanay taasi suurto gelisay in la helo mowqif midaysan oo lagu dhisayo kalsoonida shacabiga. If I try to underline the reality, Somaliland has made significant progress through a genuine peace consultation process. Soomaaliland waxay horumar la taaban karo ku samaysay hannaanka wada tashi nabadeed oo dhab ah oo ku saabsan mushkiladaha gudaha lagu xaliyo si nabada, iyadoo aan cidna dibadda uga yeedhan. Cuqaasha, salaadiinta iyo cid kasta oo ka shaqaysay isku keenidda shacabiga Soomaaliland waxay ku xoroobeen faragelin shisheeye, waana habka ay kaga duwan tahay jaarkayaga. Soomaaliland si sahlan kuma ay noqon qaran jira oo xasiloon. Runtii dadkaygu waxay geed dheer iyo mid gaabanba u soo mareen dhismaha iyo dayactirka hay-adaha dowladda, balse horumarka la taaban karo ee Soomaaliland ku tallaabsatay sannadadan dambe waa wax lala yaabo laguna bogaadiyo. Soomaaliland waxay awood u yeelan doontaa inay sii jirto oo ay dardar geliso horumarkeeda gudaha, kaas oo keeni doona isbeddel muuqda oo dhinaca nolosha ah. Markaynu ka hadlayno isbeddelka muuqda ee dimuqraadiyadeed ee aanu gaadhnay, waxa aanu u qalannaa inaanu noqonno dal xor ah iyo dowlad madax bannaan oo ka mida waddamada xorta ah ee caalamka ka jira. Xagga hirgelinta nidaamka xisbiyada badan, dhismaha dowladnimada, doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah ee dadkaygu gaadheen 30 sannadood ee u dambeysay, cidina ma diidi karto. Xaqiiqdu way caddahay. Dowladda Ingiriiska oo Soomaaliland ka talinaysay in ka badan 80 sano, laakiin ma garanayo sababta ay dowladda Ingiriisku dadka reer Soomaaliland ugu qasbayso inay ka mid noqdaan qaran ku caan baxay dib u dhac qalalaase. Runtii Soomaaliland ma mudna in sidaa loola dhaqmo. Midnimada Soomaaliland iyo Soomaaliya waa riyo maalmeed, riyooyinkuna mar walba ma noqon karaan kuwa run ah oo la arko. It is important for us to have a good relationship with the British government, our neighbors, and the rest of the world. But if the West... aad bay u mudan tahay inaanu xiriir wanaagsan la yeelano dowladda Ingiriiska iyo dalalka aanu jaarka nahay iyo caalamka intiisa kale, balse haddii midowga Yurub iyo bulshada caalamku ay garan waayaan qiimaha ay Soomaaliland leedahay
iyo meesha muhiimka ah ee ay ku taalo. Waxaa jira quwado kale oo waaweyn oo caalami ah oo aad u danaynaya inay xidhiidh dhow la yeeshaan Somaliland, dalkayaga, si ay awood ugu yeeshaan inay galaangal weyn u galaan gobolka Geeska Afrika oo istaraatiiji ah, meel maxalli ah oo qiimo badanna ku yaalla. Mararka qaar, kaftanku waa qayb ka mid ah runta. Waxaa sidaa yidhi xildhibaan Xasan Dhuxul Laabsaalax oo ku sugan dalka UK.